جامعه قليس فرعي ذا مقالده الاصحانود ايا سنه كي صدحاد خريده هبينمد يا خله كو قبتي مقالده الاصحانود حفله لغو سو نولين يو هيده يا دقن كسوبن سومالييد بندغان او لوغ مغاق دره تبسم ايا وحاده فري قدوميه غوديه جامعه قليس فرعي ذا مقالده الاصحانود بروفيسور يوسف لهار وحانا وفافاهين كبخيي وجيدينك لو قبتي بندغان او حفله سند لا او جامعه سند كي بهل مرقبته waxaan kale oo mahadnaqayaa ardayda jaamacadda dhigata ee iyagu iskood u soo qaban qaabiyay xafladan waliba milmiddaas waxay badataa marka shayga lagu kulul shubaya uu kulul yahay biyaanay markaa ka fiicnayn haddii kulliba wax milmayaan geedkeennu inoo milmo oo aynu ka samaysanno waxaynu caagadaha ka samaysan inoo dhirteenna ka samaysanno taasaa ka fiican waayo dhirtu ma aha sun laakiin caagana waa sun dhallinyarada waxaan ugu talagalay sanad walba balaadda inay ka qayb qaataan ciyaarihii dadku ciyaari jiray ee kala duwanaa ee marna rag iyo dumarkooda ciyaari jireen marna dumarku gaar u ciyaari jiray marna raggu gaar u ciyaari jiray waxaa laga yaabaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo magaalada jooga inaanay arrintaa deerto waxba ka garanaynba oo kale for example ciyaarihii dhaqanka ah aynu lahayn waan soo dhoweynaynaa madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka joogta iyo kuwa maxaan ku ihahday wasiiradaba waxaanuna jeclaan lahaa inay ka soo qayb galaan oo dhallinyarada jaamacaduhu xafladahay dhiganayaan mar hadday gobolka joogaan ay ka soo qayb galaan waanuna casunay hase yeeshee waxaad mooddaa inay leeyihiin habeenkiina waanu shaqaynaa maalintiina waanu shaqaynaa taa aad baan uga xumahay runtii dhallinyaroy hidihiina iyo dhaqankiina iyo ciyaarihiina barta oo ku adayga oo ha ku dayanina dhaqamada xunxun ee for example laynooga keeno dibadaha laynooga keeno oo ay ka mid yihiin dhaqamo runtii aad ka qiiqsoonayso marka aad daawanayso oo kale waxaanu leenahay dhaqan aad u fiican oo hadday noqoto xag guur oo hadday noqoto xag ciyaaro oo hadday noqoto xag qalab dhaqan aad iyo aad u fiican baynu leenahay oo loo baahan yahay inaynu noolayno oo aynu weliba casrayno oo ku soo noqonno intaynu ku daynayno kuwaa kale waxaan filayaa jaamacadda Goolis waxa weeye waa sanad guuradii saddexaad ee ay soo bandhigto dhaqanka iyo hidaha soo jireenka ah ee aynu ka dhaxalay ummadihii inaynu ka soo jeednay facooda waxaana filayaa dhaqan ka qaalisan oo la bartaa ma jiro waana nasiib darro inuu maanta gabaabsi uu noqdo iyo dhaqanka halkaa ka bilowday jaamacadda Goolis wixii galayna ee hore u dhammaystayna way mahadsan yihiin iska waxaan leenahay waxaad ku shaqayseen dad baad ka soo shaqayseen maanta aad diideen quruumo kale hadalkoodii diideen oo quruumo kale hadafkoodii idinkuna dee hidii iyo dhaqankii waad arkaysaan maradii saddex qaydda ahayd tusbixii cunaabiga ahaa maalinkan maanta macawistii sumeeciyadda ahayd kabihii fayga murta ahaa dee waad garanaysaan wiilashaw idinkuna xaabsatooy kabaday xaarig maareebay allow bilis xilkeed qaariyey xaabadii tiilbay iga xambaartay allow bilis xilkeed qaariyey xaabsatooy kabaday xaarig maareebay allow bilis xilkeed qaariyey geesi geelkeen yooy gaari riirta galoo loogu daahayey allah hoobe iyo hoobe hoobe hiyoy hantahayahay bulooyi baxadeega cusub ee shirkada dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.